waxaa gigida diyaaradaha caalamiga aadan cadde international airport laga soo dejiyay meejka allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan abshir faarax oo ku geeriyooday dalka turkiga salaadii janaasada ee lagu tugtay meejka ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya ayaa midaysay madaxda ugu sareysa dalka iyo madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka iyadoo sidoo kale janaasada marxuumka ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka wasiiro siyaasiyiin iyo qaar ka mid a eheladiisa madax mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ayaa ka tacsiyadeysay geerida ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya marxuum xasan abshir faarax waxaan rabaa halkaan ugu tacsiya ummadda soomaaliyeed aan iraahdo ilaah u naxariis wasaareen hore xasan abshir faarax sidoo kale waxaan si gooni ugu tacsiinaynaa caruurtii iyo qoyskii uu ku tegey waxaan leenahay xasan abshir wuxuu ku tegey taariikh wasaareen hore ilaaha u naxariisto qabrigiisa waasiclaa ugu dhigo jannada firdowsna ilaah ka waraabsho ummadda soomaaliyeed way ka dhegsan tahay taariikhduu soo maray weerar tooro badan uu soo maray oo shabeellada dhexe ah iyo gobolka banaadir ra'iisul waa noqday xildhibaanna waa ahaa taariikhdiisa halkaa laguma soo koobi karo marka waxaan leenahay ummadda soomaaliya samar imaahlaa ka siiyo gaar ahaan qoysaskii iyo ehladu ka gooriyooday waxaan leenahay in laa ila raajicuun ilaahu naxariisto si aan rabnaa inaan ka gudbino halyeygii weynaa taariikhda ummadda soomaaliyeed ku lahaa xasan abshir oo halkaan lagu soo koobi kareen maanta airbordkan taagan oo janaasadii baan ka soo qayb galay waxaanan leenahay runtii ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo taariikh badan kama sheekayn karno waayo wakhtigaa iska ciriiri ah dadka intiiska kalean u daynaya laakiin anigu qaybtan waan ka qaadan karaa xasan abshir waa qaybtii sportska xasan abshir wuxuu ahaa dadkii sportska soomaaliyeed soo dhisay buu kow ka ahaa ama naadi ha la yidhaaho ama qaran ha la yidhaaho taana markalan tafaasiir badan aan runtii ka sheegaynaa qaybtii sportska haddaan nahay ayaan halka tacsiya uga soo gudbinaya waxaan uga tacsiyeynaynaa caruurtiisii xaaskiisii ummadda soomaaliyeed dhammaan waa uga tacsiyeynaynaa waa laga soo sheekeeyey taariikhdiisii ra'iisul wasaarihii hore ee wasiir duq magaalo governor kulli waa soo maray sargaal ciidan waxaan kaloo isagana u tacsiyeynaynaa laba nin oo weyn baa ummadda soomaaliyeed ka baxay madaxweynihii hore isagana allah u naxariisto maxamed cabdixaashi isaguna waxa weeye waa shalay baa waxaa lagu duugay garoowe isagana waa uga tacsiyeynaa ehelkiisii iyo caruurtiisii iyo ummadda soomaaliyeed inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun waa la dhimanayaa marka anigu shakhsiyan labadaas odayba waan aqaanay madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaare hadda aan janaasadiisii ku tukanay laba nin oo xalaal quudata oo waraca oo ummadda soomaaliyeed waxa baabi'iyey oo qabyaaladda iyo qurunka ka dheer bay ahaayeen anigu intaan ku aqaanay ilaahay ha u naxariiso eheladiisii iyo ilmihiisii xaaskiisii anigu waxaa calaamad gaara aan leeyahay waxay u ahayd xasan abshir allah u naxariisto shirkii ummadda soomaaliyeed laysugu keenay carta wuxuu ahaa dadkii wax ka aflixiyey dowladda maanta la harsanayo hooskeeda wuxuu ahaa dadkii dhidibada u soo taagay waxaan leenahay ajar iyo xasanaad allah ka siiyo wixii uu soomaali u qabtay waxaanu leenahay dadku waa dhimanayaan xasan ma dhimana wuu dhuuntay wixii uu ka tegey baa arrada yaalla wuxuu ka tegey dowlad soomaaliyeed oo uu soo dhisay wuxuu ka tegey ilmo wanaagsan oo uu soo rabeeyey allah u barakeeyo waxaan leenahay intii dhibata allah u naxariisto innagana cibri qaadasho ayay noo tahay inaynu xusuusnaanno inaynu noqonayno maalin maalmaha ka mid a kuwo kafan lagu duuduubo oo xabaal lagu rido waxaan leeyahay inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun ummadda soomaaliyeedna sabi imin allah ka siiyo allaha u naxariisto ra'iisul wasaare ambassador maayer aabihii maxaa la yidhaahdaa dowladnimada soomaaliyeed ee waqtigan dheer u jirtay aabayaasheedii ka mid a mudan xasan abshir faarax aniga si gooniy ii taabanaysa labaatankii sano u dambeeyey yaan waxaan ahay jiil wadaag siyaasadeed ra'iisul wasaarahaygu ahaa wuxuu ii ahaa
وضي محالي راهدا جعنتي قبتي تصي كلمامي وحبذا نودول نمدا سوماليا حتى أن رادين إن دي بويا قلنا إن دل يرو إنرجي كجرا نوع إجا قبتي وحياه بذا وأورن كرا وفقل دم لهاي أورن كرا جيل كحد سوا سعدنا وحو كم إذا حتى وبريا شودي هو يهورنا وحو كم إذا حدت كده كان سفي عن صور لسي ومال حنوم بذا ومالنا أن ما كم إذا مال ما أنتبهينه dad qiimo badan noogu fadhiyay oo dalkan qiimo badan ku lahaa maxaa la yiraahdaa aan weynay marka xanuunka umada Soomaaliyeed oo dhan waa la qaybsanayna ilaahayna waxa uga mariyayna jannatul firdaws al-a'la inuu hooyo ruux badan ka siiyo dambigiisana dhaafay annagana ilaahay nama fidnaayo meydka marxuumka ayaa lagu wadaa in lagu aaso magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland inna lillahi wa inna ilayhi raji'uun